daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo galbeel furu daawararka ugu dambeeya mahadsanid dowladda federaalka soomaaliya oo 26 milyan oo dollarka mareykanka kulasoo wareegi doonta ama lagu soo wareejin doono hubka lagula dagaalami lahaa ururka al-shabaab shirkada lagu magacaabo nafistar oo lagu wareejiyey 26 milyan oo dollarka mareykanka islamarkaasina taraagyada qaada gawaarida waaweyn iyo militariga ayaa lagu wareejin doonaa kuwaasi oo awood u leh in miino kasta ay la qaraxdo islamarkaasina isdamiyaan ay waxba kasoo gaarin hase yeeshee lagu ciribtiri doono ururka al-shabaab dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo hogaamiyo ayaa hubkii ugu casrisanaa geeska afrika lagu soo wareejin doona hase yeeshee websaydaha iyo websayda caalamiyaha ayaa soo bandhigay qorshahaasi sida lagu daabacay defensi web lagu magacaabo shirkadda soo saarto gaadiidka kala duwan ee ciidanka lagu magacaabo nafistar ayaa waxaa la siiyey mashruuc ay gaadiidka dagaalka ku geynayso dowladda federaalka soomaaliya ama ay ku siinayso 25-ka bisha Novembar ayaa shirkadda nafistar la siiyey heshiis ku kacaya 26 milyan oo dollarka mareykanka oo ay ka heshay wasaaradda gaashaandhigga mareykanka waxaana lagu sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid qiimihiisu go'an yahay islamarkaasina loogu talagalay gawaaridaasi iyo hubkaasi in ururka al-shabaab lagu ciribtiro islamarkaasina hawdka ay miinooyinka ku aysayaan iyo waddooyinka oo si caadi u jabaaxo hase yeeshee taasi ayaa la leeyahay waa guul usoo hed dowladda federaalka soomaaliya shirkadan ayaa lagu heshiiyey inay ciidanka soomaaliya usoo saarto 2 nooc oo ah gaadiidka ciidamada oo u dhexeeya oo la ah kuwa ganacsiga ahaan loo soo saaro gaar ahaan noocyada 6x6 general transport truck iyo 6x6 worker lagu magacaabo recover truck oo wato qalabkiisa lagu dayactiri lahaa islamarkaasina ah aad oosan miinada u kari karin sida heshiiskan ku dhigan shirkadan ayaa laga doonayaa inay gaadiidkaas iyo qalabkaas dayactirka soomaaliya gaarsiiso sanadda 2022 laguna wareejiyo dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo islamarkaasina shabaabka ay guryaha ugu galaan gaadiidkan la filayo inay shirkadahan soomaaliya keento ayaa waxaa ka mid ah 7,000 mf oo kuwa qaado xamuulka dhulka ayaana isticmaalaan inta badan ciidamada dowladda adduunka gawaaridan ayaa la sheegay in midkiiba uu qaadi karo culays gaaraya ilaa 5 tan waxaana xusid mudan inuu leeyahay qol lagu kaydiyo hubka waxaana markiiba raaci kara 20 askari waxaana sidoo kale ka mid ah gawaaridaasi kuwa qaadi kara ilaa iyo 13 tan askari iyo kunteenarada sahayda ah loogu qaado ciidamada ayaa la yiri gawaaridan la filaya in soomaaliya la keeno ayaa waxaa ka mid ah si weyn u anfici doonta dowladda federaalka soomaaliya dagaalka kula jirta ururka al-shabaab waana welker oo ah gaari la tacaali kara miinooyinka jidadka lagu aaso sidoo kalena ka hortegi kara gantaalada kala duwan waxaana leeyihiin goob ay isku badbaadin karaan ilaa 2 ilaa 3 askari marka lala helo qarax wuxuuna qaadi karaa ilaa 36 tan gaarigan ayaa waxaa ku xiran qalab balastig ah oo lagu magacaabo incrofer explosive device oo loo soo gaabiyo IED kaasoo qabanayo shaqada ah in la qaboojiyo qaraxyada iyo miinooyinka lala beegsado wuxuuna ku xiran yahay qaybta dambe ee gaariga hase yeeshee arrintan ayaa la leeyahay waa mid aad u anfacaya dowladda federaalka soomaaliya maraykanka ayaa soomaaliya siinaya kaalmo military si uu ugu qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab balse waxaa xoojisay bishii Sebtembar 2017 markii saraakiisha ciidamada dowladda ay ku fashilmeen inay soo gudbiyaan xisaab xirkii cuntooyinkii iyo shidaalkii la siin jiray ciidamada balse waxaa dib loo bilaabay bishii julaay ee sanadkan inkastoo aysan ahayn sidii markii hore loogu bartay dowladda maraykanka ayaa adkaysay xoojita joogitaankeeda military ee soomaaliya sanadii 2016 waxaana saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin Kismaayo iyo Balidoogle halkaas oo ay ka qaadaan weeraro lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab saldhigga ugu weyn ee Mareykanka ku leeyahay Soomaaliya ayaa ah midka Balidoogle waxaana ku socdo dhismo casri ah iyadoo lagu bixiyey 12 milyan oo dollarka Mareykanka ah waxaana la filayaa in dhammeeyo dhammaadka sanadkan islamarkaasina daaha laga furo saldhiggaasi dowladda soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin heshiiskaasi soomaaliya laga keenayo gawaarida dagaalka ee casriga ah waxaana xusid mudan haddii ay arrintaasi suurto gasho in ciidamada dowladda ka caawin doonto dagaalka kula jirto ururka al-shabaab islamarkaasina gebi ahaan geyga soomaaliya ka sifayn doonto soomaaliya weli waxaa saaran cunaqabateynta hubka mana helin
ciidamada dawladda Soomaaliya qalab casri ah tan iyo burburkii dawladdii Siyaad Barre waxayna taasi keentay in ciidamada dawladda ka adkaan waydaan ururka Al-Shabaab oo ka taliya deegaano badan oo ka tirsan geyga Soomaaliya isla markaasina meelo badan ku xoogan hase yeeshee xataa magaalada Muqdisho boqolkiiba jajar waxaa la leeyahay ururka Al-Shabaab ayaa habeenkii meel kasta ka taliya dhinaca kale duqa magaalada Muqdisho oo digniin culus u soo diray isla markaasina dahay gudoomiyihii degmadiisa ammaanka dhigi waaya waxaan u magacaabayaa taliye sare isla markaasina sarkaal sare oo militari ah ayaan u magacaabayaa cabdibilihiisa wato gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey amniga caasimadda isagoo ka dalbaday in la bilaabo wada shaqayn dhex marta iyaga iyo laamaha amniga gudaha gudoomiye cumar finish ayaa saraakiisha militariga iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda waxaa ugu bandhigay qorshahooda sugidda amniga caasimadda wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga iyo gudoomiyaha degmooyinka uu ballan adag meel u yaallo haddii degmada gudaheeda wax lagu dilo qofkii wax ka dila isagoo nabad qaba uu baxsado degmadaasi gudoomiye cusub loosoo magacaaba weliba nin sargaal ah oo militari ah oo cabdibilihiisa iyo ciidankiisa wata gudoomiye uga dhigaynaa ballankan aan qabno waa kaas marka inuu habeen iyo maalin degmadaasi amnigeeda usoo jeedo ayaan isku ogeyn ayuu yiri gudoomiye finish oo dardaaran siinaya gudoomiyaasha degmooyinka dhammaan gudoomiyaha ayaa saraakiisha goobta ku sugneed u sheegay inay ka go'an tahay inuu magaalada ka dhigo mid amni ah wuxuuna ka dalbaday in haddii culaysyo ay ku yimaadaan amniga gudaha ay garab u noqon doonaan laamaha ammaanka gudaha isagoo u ballan qaaday dhankooda in haddii ay iyagu culays kala kulmaan amniga dibadda ama furimaha ay garab sii doonaan ayuu yiri mudambeyntii cumar finish ayaa sheegay in waayadan dambe magaalada muqdisho laga arkayay dad dadka dilaya isla markaasina goobta isaga baxsanaya degmooyin kastana arrintaas ka dhacayay falka amni darada ayaa kusoo badanayay bilihii ugu dambeysay maadaama inta badan la arkayay xataa haweenay uur leh isla markaasina dahabkeeda laga dhacayay la dilayay isla markaasina goobtay ka baxsanayaan ninka lagu magacaabo cumar finish ayaa wuxuu ula jeedaa gudoomiye kasta haddii uusan degmadiisa nabad ka dhigin asigana waa uu baxayaa dhinaca kale wuxuu ku saabsanaa kulankii nairobi ku dhex maray axmed madoobe iyo gudoomiyaha cusub ee onlf madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa saaka magaalada nairobi ee dalka kenya kula kulmay gudoomiyaha xisbiga onlf cabdiraxmaan maadeeye iyo xubno sarsare madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa ugu hambalyeeyay doorashada gudoomiyaha cusub ee xisbiga onlf ee cabdiraxmaan maadeeye oo dhowaan lagu doortay magaalada goday qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa lagu xaqiijinayaa kulankoodii lagu sheegay inuu ahaa mid ka soo baxay natiijo iyo is-afgarad madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa saaka gudoomiyaha xisbiga onlf iyo xubno ka mid ah wafdigiisa kula kulmay magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya ayaa lagu yiri qoraalkan labada dhinac ayaa yeeshay is-xog wareysi dhanka siyaasadeed geeska afrika iyo isku wadidda bulshada dal iyo dibaddaba waxaana uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxda iyo sidii loo ilaalin lahaa isku duubnida ummadda soomaaliyeed dal kastaba ha joogaane sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta jubbaland loogu taliyo ee magaalada kismaayo kulanka oo ahaa hambalyo madaxweynaha ugu hambalyeynayay doorashadii gudoomiyaha cusub ee xisbiga onlf mudane cabdiraxmaan maadeeye is-xog wareysi dhanka siyaasadda geeska afrika iyo isku dubaridka bulshada ummadda soomaaliyeed walaalo ah dal iyo dibadba ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxda iyo sidii loo ilaalin lahaa isku duubnida ummadda soomaaliyeed dalka ee dal kastaba ay joogaan ayaa lagu yiri war ka soo baxay xarunta jubbaland kulanka ayaa ahaa mid isugu jiray inay labada dhinac yeeshaan iyadoo qaar ka mid ahi warbaahinta dalka etoobiya ay qoreen in kulanka madaxweynaha jubbaland iyo gudoomiyaha onlf ay qabanqaabisay dowladda kenya hase yeeshee arrintaasi ay caqabad ku tahay geeska afrika halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saara gumbeelka furo oo nala joogo daawo wararkii ugu dambeeyey